Wariyaasha ka howlgalaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Jowhar, iyagoona kulankooda ugu soo horjeeday xariga loo geystay wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ka howlgalayay TV-ga Universal qaybtiisa Shabeellaha dhexe oo maalmimadii shalay ay xireen ciidamada amniga ee degmada Jowhar kadib amar uu ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble. Baaxda wardoonka ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa maamulka Hirshabeelle waxa ay ka dalbadeen in si shuruud la'aan ah loo sii deeyo wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo weli ku xiran xabsiga magaalada Jowhar, waxaana wariyaasha ay sheegeen inaysan habooneen in lagu degdego xariga loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa sii xumaanayay xiriirka warbaahinta Shabeellaha dhexe iyo weliba midka maamulka Hirshabeelle, iyadoona ugu dambeyntii wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye maalmimadii shalay xabsiga ay u taxaabeen laamaha amniga ee magaalada Jowhar. Waxay tahay waanadaydu iliyo wiibatihiin marnaba kala weecan karina wadankeena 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 haloo tushada warhooy warhooy warhooysoo. Wariyuhu waxa uu xaq u leeyahay in uu sii daayo wax walba uu arko ama uu maqlo. Maahan in wariyaha lagu cabriyo, waan ka awoosareeyaa. Ismaaciil Cabdulle Sabriye waa wariye Soomaaliyeed, waxa uuna u xiran yahay waa hadal uu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble, islamarkaana uu isaga ka sii daayay TV-ga. Madaxda Hirshabeelle ayaa ah kuwa saxaafadda u sheeganaya awooddooda. Wariye Ismaaciilna waxa uu xabsiga ku jiraa muddo 2 maalin ah oo uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Jowhar. Haddaba waxaan codsanaynaa in la sii daayo oo xoriyadiisa la siiyo wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye, haddii aan nahay baaxda saxaafadda Hirshabeelle ka howlgashay ee Jowhar. Sidoo kale waxaan la hadlayaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NASAJ. Maxaad uga aamusan tihiin dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed? Oo haddana maxaad uga aamusan tihiin xariga loo geysto Ismaaciil Cabdulle Sabriye? Haddii aad mas-uul ka tihiin saxaafadda Soomaaliyeed, waa inaad ka hadashaan xariga Ismaaciil Sabriye oo ah wariye Soomaaliyeed oo si qaldan ugu xiran xabsiga Jowhar.